بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله عليك كنت دوال تشنن كينا ملك ستوشوكتان نداد نقع سبتا بلي سبكرايب شير لايك كومن ادهور نولو شوك جستين لايك ان كومن ان شير ان ما توحا نسمينا يا باستي مكروني فورنار لقلنا ايو مركا وحا نسمينا نسمينا يا سيدان سكود درنا ان شاء الله لداوضة عاد وحاد بكنو سارا نلبس سقاركي وعنك سمينا يتشيكين سقار waxaan ku daray basashii ayaa waxaan ku daray waan isku walaaqayaa hadda basashii iyo hilibkii suqaarka ahaa chicken-ka ahaa waxaan ku darayaa kale hadda insha Allah nagu isku walaaqmado xawaajiyaashii waxaan ku darayaa hadda xawaaji dhuudhuubka shiidan waxaan kaloo ku darayaa xawaajiga isku dara oo Mr. Dash dhow isku jira waxaan kaloo hadda ku darayaa maraq digaaga oo la sameeyay only khudaarta xogaa yar aan badnayn inta markaas ku daro waxaan kaloo ku darsanayaa toon shiidan rasku walaaqayaa ama marka isku walaaqaan waxaan kaloo ku darayaa markaas isku walaaqo ana sadex geliyaan rabaa marka hore marka hadda waxaan sameynayaa waxaan kaloo ku darayaa huruudda waxaan yar baan ku darayaa huruudda dhadhankeeda iyo caafimaadkeeda ka rabnaa insha Allah bismillaah kariim waan ku darsanaynaa aad waxaan ku darsanayaa brego ama yaanyo shiidan oo ka samaysan vegetable khudaar ka samaysan xoogaa yar ku darsanayaa suugada isku walaaqaynaa waxaan kaloo hadda ku darsanayaa in yaro biyo ah si noogu karto insha Allah markaa biyo ku shubtay suugadani waxay ugu baahnaa inaan ku soo daray insha Allah marka hadda waan ka kartay waa ka kartaa xil ugu dambeeyay waa ka kartay ka qaadayna insha Allah mar dhaw waa diyaar hadda waxaan samaysanaynaa oo aan dabka saarnaynaa baastadeeni makaroonida ahayd biyaha aan ka karaayo waxaan ku subanaynaa cusbo iyo saliid olive oil ku shubanaynaa baastada noocaas aan samaysanayaa oo ku shubanayaa biyaheni kula noocaas nooc yaarabta adoo kasan kartaa baastada ku samaysanaysa waan isku walaaqayaa waan ka karinaynaa insha Allah bismillaahi kariim baastada soo ka kartay waan soo diyaariyey saxankii aan foornada kula gelin lahaa baa hadda ku shubanayaa yaanyo yar baan ku darsanayaa baastada ku shubanayaa saxankii marka aan yar ku gurto markaas ku darsanayaa suugada stylka hadda waxaan sameynayaa marka hore markaan ku guro baastada qaybtaas baan ku shubayaa suugadii iyo cheese-kii aan ugu talagalay baan marka hore ku shubayaa qaybta hore si u wada gaadho baastada dhan ayna u noqon qaybta hoose qallayl suugada ku dhisanaya hadda in kamida qayb kamida marka hadda waxaan ku dhisanayaa cheese-ki qayb kamida bacdina waxaan ku darayaa baastada inta hadhe damba baan ku shubayaa baastada iyo suugada ku kordhinaya iyo cheese-ki inta baan ku shubayaa insha Allah
استاهل. اوكي دكسيجي ده بعد ما اكون قد الدنيا ان باست مكروني ده مركان ان شاء الله باذن الله كريم ان تشيز كنا ناكل شويه. هرايرا هاد انا انا لقاسي زوجة اني قاعدة ويان سي اي زوجة باس الاوضة قشو هاد انا شي سكيبيو شوي. عاد بس تاني وانو ديار راح نسمعين انه اوفن كاي يقلني انه ان ام فورنا ده حكو دبول انه الوميوم بعد ما دحل لكذا كساريا كحيريا كبعد انه وحاقلني يا ان اوفن كا وحاقلني يا 350 اوفن كا يو 50 منت الا 1 اور بدهوت ايو كتشريا انت سو نوك سكرنا وان اركتونا ان شاء الله. حد واقع صار أوفن كي وكركري and بنو كتشري 50 مينت بنو كتشري and 350 نو كتشري أوفن كا مركا and وديار بس دين فورناتي جاهد أما مكرونة دين فورناتي جاهد ساس ميس كتجي سا وديار هذا بقول يجي لو تلا مكشوب هنا أما صح نيجي لو تلا جلي ميس كان جينا وكاد ميس كي ما صار دقي ميس كي ما كاني and صح كي لو تلا مكشوبي and waxaa meesha ka maqneyn oo noo yaala mooski babaygii xilliga babaygii socday soo dhacay hadda babaygiina waa kaasa mareykanka badanaa mareyk lagama helo babay aada buu yaryahay si looga helo babay arkaa insha allah bismillah kariim please subscribe share like comment hopefully you like it. Asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.